waxaa socdaalkiina ka mid ahaa inaad u baxdeen gobolka Shabeelle. Adiga iyo wafdi aad ka mid tahay inaad Shabeelle gaadheen. Sidaan arkaynay meesha ugu horreysay aad idinku soo dhaweeyey degmada Dhanaan bay ahayd, kadibna aad kasii gudubteen oo guday baa tagteen, bar socdaalka isagana wax nooga ifi. Horta gobolka Shabeelle waxaanu tagnay Dhanaan. Dhanaan markii aanu tagnay Dhanaan waxay nagaga hortin banaanka tiyo oodaheedii wadataba kulligeedba. Waanu isla nugaynay, waa isla sii lugaynay ilaa iyo meeshii ay noogu talagaleen oo banaan weyn ahayd bartamaha magaalada ahayd, halkii baanu isugu tagnay. Reer Dhanaan waanu wada hadalay, waxaana isu sheegnay waxa danta iyadu tahay inay tahay inaanu isbeddel la nimaado. Isbeddelkaas iyo mabda' anagu aanu wadnay unbay kulligoodna taageersanayeen, anaguna aanu kusii gubaabinay. Anaga oo caadi sidaas ah baanu kala amba baxnay, waxaanu galay magaalada. Aduu meelo dhexaanu sii maray, ha dhaawe meelooyin ha. Marka waqtiga qoladii goday baa banaanka tumnay, qoraxduna aad bay kulayd, rabadlaana way ahayd. Marka meelaha kale waxoogaa yaro un 5 daqiiqo wax saas oo kale baanu kusii dhaafaynay, waxaanu tagnay goday. Goday bulshadii joogtay inteeda in badan oo ka mid ah banaanka nagu yimaadeen. Halkaasaanu cabaar wada joognay, isku yar wareysanay, waana ka sii soconay magaaladii baanu galnay. Magaaladii goday siday u dhanayd, haddee markii qofku yidhaahdo siday u dhanayd, in badan oo ka mid ah waxay u noqonaysaa dadku siday u dhanayn ma wada heli kartid. Laakiin tiro aanan anigu qiyaasi karin hadda, magaaladii intaanu iska aragnay waxna daba socda oo annagana raaca iyo wax wadada noo istaagan bay noqdeen. Waxaana loogu soo dhaweeyey magaalada si heer saraa oodan qiyaasi karaynin, oon anigu aanan marnaba aanan soo dhaweyn intaa dhan aan ka filayn. Markaan kuleeyahay soo dhaweyn intaa dhan kama filayn, waa magaaladaydii waan ka filayay inay aad ii soo dhaweeyaan, laakiin expecting wixii aan ka rajaynay wax boqolkiiba boqol ka badan ayaa halkan nagu soo dhaweeyey. Xafiiskanagii baanu tagnay, macalaa kuwa la yidhahda dhabuubta iyo uraagada iyo kulli sacabkaana loo tumay sida u dhanahayeen. Waxaanu tagnay xafiiskaygii baan tagnay, xafiiskiina sidoo baana loogu soo dhaweeyey, shir weyn baanu halka ku qabanay. Waanu is aragnay maxay dadkii xafiiska noogu yimid, si fiican baan u wada hadalnay. Kadibna waxay ahayday kulan xubnaanu qabanay, markii dambena kulan dadweynaanu qabanay, markii dambena kulamo goos-goos oo iska caadi ah baan odayaasha iyo aqoonyahanka iyo shaqaalaha iyo wax dhan waanu la kulanay. Si fiican baan isu wada afkaranay. Mawlida, waxaad muddadii aad maqnayd 2 gobol baad safarkaaga ku kala bixisay. Dabcan 2 gobol mid walba qayb badan baad ka martay. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha idinka hor imanayay kufti ahaan. Intay dhanaayeen maxaad ka tilmaami kartaa caqabadaha idinka hor imanayay? Anagu shaqadii aanu haynay, shaqo aad iyo aad dadku ugu faraxsan yahay bay ahayd. Shaqo runtii soo dhaweyn fara badan iyo rabitaan fara badan oo bulshadu ay u muujinaysay ahayd. Marnaba yacni wax caqabad ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan nagaga hor yimid ma jirin. Dhanka maamuladu waxaa jira maamulka qoraxay, waa maamul runtii aad iyo aad iyo aad yacni mar kastaba xagjir u ah oo maamulada kale ka aad adag weeyaan. Magaalada Qabridahar iyo gobolka Qoraxay waxaa si toos u maamula Mustafa Cagjir. Meelaha goboladu ayaa si toos u maamula, meelaha kalena yani kuwa jooga gudoomiyaha gobolada maamula iyo maamulada jooga. Waxaa lagu gubaabiyaa gobolkaasi inuu dagaal galo oona laf iska celiyo oona lafyada kale ka khatarsan baa meeshaa joogta, oona laftaas sidaan dhaha, oona laf baa idinka qaadanaysa, oona laf baa magaranaysa xoog kule si macnahawaay dhiban yihiin. Haa, marka dhibkii haddii adigiina way kugula dhacayaan kolkii iyaga la kadeedo. Dadkeennuna dad nidaamka shaqaalaha u bisilma ah. Qofku warda anigu shaqadan aan hayaa, anaana ka mas-uul ah,
sida aan u qabanayna aniga garan hayaa adigu maxay ahayd reportada aan ku soo gudbiyay wixii caqabad aan ku soo gudbinayo qofku ma dhex karo wariyasa yaal waa inuu sidii oo orod ay yeelo marka way jiraan maamulkaas oo xogaa uu adag inkastoo anagu aanu de la ciyaaro game-ka oo runtii hadii hadii la rabada hadii ku yaro wax garad wax magarad qori lagu dhiibo oo xabad tabel ku soo dhufan lagu yiraahdo marxabada ay ugu dhufanina waa lagu soo waalay inaad ku tiraahdo adiga ma garanaysaa adaa laga raba marka nidaamkanaga bisil ee urunimada unbaanu qolyaha kaga gudbaynay laakiin way yar adag yihiin muddadii aad gobollada ku maqnayd waxaa bilaabatay kaararkii codbixinta bixintoodii baa bilaabatay bal labadaa gobol ee tagtay oo runtii labadaba laga soo sheegayay caqabado iyo waxstaama marin fara badan laga soo sheegayay maxaad adigu usoo joogtay maxasee wax u baxayeen see wax ah maxaad bulshada la wadaagi kartaa waa su-aal fiican oo ma garanaysaa meesha ku jirta waxaa weeye meeshan waxaa yimid kaararkii codbixinta ee laysku diiwaangelinahay baa meesha la geeyay xilligaan anagu howlgalka ku jira kaararku horta nidaamkoodu waxaa weeye markii la rabo kaarar noocaasoo kalea in la bixiyo waa in xisbiyada oo dhan la wargeliyo kolka kaararka lasoo diyaariyo marka kaararka lasoo diyaariyo goob doorashooyinkii sanduuqyada la geynayay waa in wakiilo xisbiyadu leeyihiin lagu sii xaadiriyo oo lagu sii diyaariyo markaa kadib waa in kaararkii la geeyo iyo sanduuqdii oo ku jiraan sanduuqyada way xidhan yihiin marka meesha la geynayo sanduuqdii oo xidhan marka meesha la geeyo waa in markaa la furaa dadkii oo wada diyaar ah meesha ku wada dhan dabcan sanduuq kasta waxaa ku jira warqad kaararka ku jira tiradooda ay ku qoran tahay warqadaasaa laysla arkayaa kaararkii baa lasoo saarayaa waa la tirinayaa kol kaararka laysla tiriyo warqadii qoraalkeedii iyo kaararkii ay is yeeshaan tiradoodii markaasaa kaar bixinta yaa la galaa sida uu adduunku isku doorto ama wax meel ku maro waa sidaasoo kale wey sidii noocaas ahayd lama samaynin marka gawaadi unbaa sanduuqyo lagu qaaday sanduuq kastana waa lasii furtay ama waa lasii jabsaday sanduuqyo iska wada furan iyo wax noocaasoo kale ama meelihii qaarkood la geeyay qaar guryaaba la geystay marka anagu waxay ka bilaabatay shilaabo oo kale gobolka qoraxay belilaqadu shilaabay ka bilaabatay markay qoladii shilaabo musharixiinta markay meeshii tageen sanduuqyadii oo iska furan oo layska isticmaalayo oo layskaga boodhaadhiyayo oo ruuxu san dee inuu wax nidaam dowli iyo midna meesha ka jirin ay arkeen ay tusaysay arkeen deetana way nala soo hadleen kolkaan gobolkii wada hadalay arrinkii hoos baan u galay daarasaad baan ku samaynay meesha wafdi baan u diray kolkii meeshii la tegayna askar meesha la keensaday iyo qolyihii maamulka ee degmada iyo kuwii ma garanaysaa nabadgelyada ee degmada wuxuu meesha tuban oo taagtaagan baa loogu tegay marka xisbi ahaan markaa damacda inaad u hadasho oo dee xuquuqdii aad meeshan ku lahayd iyo nidaamkii aad ka hadasho waxaa lagugu soo dirayaa wiilashii qoryaha wateeye askarta ah marka kuwii maamulka ahaana waxay ku hanjabayaan sidaanu doonaanu yeelaynaa annagaa sidaanu doonno yeelaynaa wariyaha maxay ahayd shaqo aan lagu dirin baad faraha kula jirtaa bubo noocii gebgabta ha un marka kolkaanu arinida waxba inaanaan ka qaban karin waxa weeyaan marka laba arrimood midun in wixii aad kula dagaalanto oo de markaad la dagaalamaysa nin qori wata waxa weeyaan adigu feer ku bilaaba inaad qori soo qaato xabba isku dhufataan wey ood saasoo kale aad isku dishaan oo de wixii uu dagaal meeshii ka dhaco iyo in aan ka gaabsanno ka lafa quruxsanno labada arrimood unbay noqotay marka wixii dee lafa quruxsigii baanu samaynay haa mawlid aad iyo aad umaadsan tahay haddaan dib u yar noqonno howlgalkiinii gobolka qoraxay dabcan adigu waxaad soo martay degmooyinka guglo iyo marsin iyo qabridahare degmooyinka kalena waxaa ka socday howlgal sidoo kaleeto marka bal iyagana maxaad xog naga siin kartaa howlgallada kaleeto ee dhoobaweyn iyo shilaabo iyo sheegoosh intaba wufuud aad idinku wafdidiini ka mid ahaba u kala baxa waa sidaa horta gobolka hadde uu isku wada xidhan yahay oo waa isku hal maamul weeyaan
waxaan ka mid ahaa maamulkii marka aan wafdidan hoggaaminayay taayaan ku jiray aan marka magaalada la yiraahdo Sheegosh gaadiidkiigi qaarkiiba yimid oo anaga wafdigeenaga baa isqaybino qaarkana xag soo aaday aan shaqo fiican baa u qabsoontay aad iyo aad u wanaagsan aan cagajugleynti iyo waxaana waa lagu sameeyay oo kolkii ay arrinkii kaararkii la xadayay iyo wixii iyaguna kula kulmeen oo damceen inay arrinkii ka hadlaan aan iyagana sidoo kale baa wareeg aan ama faylka galo kaararka qaata ama hadiidan qaadanaynin iskaga taga meesha haa un baa lagu yiri iyaguna waxay ku dhahdeen war anagu kaararkan sanduuqyada ku jira yaanu xaq u leenahay inaanu tiradooda ogaano oonu xaq u leenahay inaan sidee u baxayaan ogaano maxaa ahayn kaararkan aad sanduuqyadan aad iska furateen waxay ku jireen la wada baxdeen bay ku yidhaahdeen halkaas runtii kolkay arkeen dad nidaamka iyo sharciga iyo wuxuu dhan iyaga ka garanay inay yihiin markii dambe way calaacaleen oo niyo sidana bay wax isaga dhaceen aseenu yaal waxaas oo kale yidhaahdeen marka iyaguna dadkeennu bay amar ku siiyeen inay iskaga soo baxaan dhoobo weyn sidoo kale dhoobo weyn markii dambe way naga yar lug dambeeyeen marka gaadiid gaar ahi wafdi gaar ah yaa u baxday laakiin waa isku xidhnay waa kala warhaynay si aad iyo aad u weyn baa loo soo dhaweeyey shaqooyin aad iyo aad u wanaagsanna way u qabsameen dadka shacabkii ah ee magaranaysa ay soo dhaweynayay iyo sawiradoodan waa kii meelba la soo gelinahay aad iyo aad bay magaranaysa ay shaqooyin la taaban kariyo guulo waaweyn iyaguna u soo hoynayeen.